Todobaadadii u dambeeyay waxaa xeebaha gobolka Sanaag iyo gubanka ka daayay roobab mahigaana kuwaas oo waxyeeleeyay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Cali Siciid, jaamac guddoomiyaha magaalada Raqas ee ka tirsan degmada Xiise ee gobolka Sanaag, oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay xarunta Star TV ee magaalada Ceyrgabo, ayaa ka warbixiyay roob mahigaan oo saaka subaxnimadii ku bilowday deegaanka Raqas, kaasi oo waxyeeleeyay dhismayaal gaadhaya ilaa 6 dhisme oo uu ka mid yahay masaajidka magaalada Raqas. Guddoomiyaha oo ka hadlaya waxyeelada roobkaasi geystay iyo roobabkii ka horreeyay ayaa sheegay: walaal, xaaladaasi horta wuxuu na helay agaanta rajimihii hore na helay muddo 4 cisha buu na hayay, oo aanu kala gool ahayn 4 cisha hore. Guryaha magaalada wax ka noqday, qaar baa dumay, daaraa dumay, wax nafti laasiisa oo dadi wax kuma noqon, miyadana walaal xoolaha wax ku noqday na loo sheegayay. Tiradooda ma garanayo, xoolaha wax noqday, tiradooda ma qiyaasi karaysaa, ma sheegi karaysaa? Walaal, waxa weeye wax kooban oo hadda ma hayno. Roobka maanta ka warran, roobka maanta muxuu wax yeelo geystay intuu seydin haye? Roobka maanta walaal, roobka maanta daa waxa weeye roob aan horey wata u dayin oo mahigaana oo aad u fara badan baa helay. Masaajidkii dhinaca buu dumiyey, guryuhu dumiyey, arshaanuhu dumiyey, dadkii waxa weeye guryihii way ku wada dumeen, radhow reer bay ku dumeen. MCHK iyo iskuulkii oo ayaan u warranay dadkii u daad guraynay. Haddaba aan kula hadlayo roob wuu nahayaa, maalaya weli mana kula goyn, ilaa 12 buuna nahayaa walaalo uu heen. Dadka iminka xaaladoodu siday tahay roob ku helay ee guryuhu ku dumeen? Xaaladoodu wallahi dee dadku walaalo waxba noqon, laakiin se marxal fiicna xaaladoodu dee dadkii waxa weeye wad garanaysaa dee dad intaas oo dhan ay roob hayay. Dad waayeel oo jilicsan baa ku jira, caruuraha ku jira, dad maata oo jilicsan baa ku jira. Waada waxaad sheegtay in muddo dhowr oo haddeer uu roobku idin hayay oo dhowr cisho ah, wax gurmada maydi soo gaadheen? Wax gurmadina maydi soo gaadhin. Ma noo sheegi kartaa iminka tiro rasmiya ama guryaha uu dumiyey maanta roobkaas? Maanta wuxuu guriyey ilaa 6 guri buu dumiyey, masaajidkii buu kamid yahay, masaajidkii uu dhinaca dumiyey, laakiin sidii hore aan guriyo badan buu dumiyey oo dhowraatanay ku dhaafay. Uu waxyeeliyey, qaar wax dumiyey, qaar wax. Dadkii guryaha uu ka dumiyey iminka xaggee ku nool yihiin? Qaar MCHK ku nool yihiin, qaarna waxay ku nool yihiin iskuulka. Kale dadku saar ku yihiin.